wasiirka amniga puntland ayaa waxa uu dhankiisa ka warbixiyey weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan booliiska puntland faahfaahinta warkan cabdi fataax cabdullaahi faarax ayaa inoo soo diray wasiirka wasaaradda amniga ee dhidhaarta puntland cabdi xirsi cali qarjab oo maanta shir jiraed warfidiyanka ugu qabtay magaalada garoowe ayaa ka hadlay weerarkii gaadmada ahaa ee koox taageersan maleeshiyada ururka al-shabaab ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca puntland oo ku sugnaa saldhig ciidan oo ku yaalla tuulada afururta oo ka tirsan gobolka bari gaar ahaan aagga galgala wasiirka wasaaradda amniga ee dhidhaarta puntland ayaa waxa kama jiraan ku tilmaamay guulihii ay al-shabaab ay ka sheegteen weerarkaasi waxaana uu intaasi ku daray in muddo bil gudaheeda ay ku soo afjari doonaan koox ka tirsan ururka al-shabaab ee ku dhuumaalaysata buuraha galgala waxaan rabaa warbixinta aan koon baan waxaan rabaa halkan inaan ka bixiyo shaqaaqa xalay ka dhacday tuulada afurur ee soona galgala oo nimankii sharwadayaasha ay soo weerareen oo halka ay yimaadeen halkaasna ciidamada dowladdu ay ku jabiyeen sharwadayaasha baraha wararkana ay hadda dhigeen waxaan u laynay ciidan intaa leeg iyo dhibaato intaa leeg baan geysanay waxa ay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan dadka ay laayeen ama ay dhaawaceen waxay u badan yihiin dad shacaba odayaal haween caruur bay u badan yihiin oo hadda dhaawacoodii la hayo ama cusaalada la keenay ciidamada dowladdu way iska difaaceen nimanka sharwadayaasha oo bisha rabadaan oo barakaysan dadku cibaadaysanayo dhiigga muslimiinta raba inay ku cibaadaystaan raba oo gaalada ah waxa weye ciidanka dowladda puntland weligiisna way iska difaaci jiray haddana way iska difaacay firxadkoodii wixii laga laayamaa wixii kalena ciidamada dowladdu hadda inay ku daba jiraan dhinaca kale wasiirka amniga puntland waxa uu sheegay in ururka al-shabaab ay maleegayaan weeraro ay la bartilmaameedsanayaan dadka shacabka taasna waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan ayna heegan geliyeen ciidamada puntland bisha rabadaan waxaan kale u sheegaynaa dhammaan ciidamada puntland meel kastoo joogaan inay u diyaar garoobaan nimankaa sharwadayaasha oo gaadiidka soo raacaya oo xuduudaha iyo maxaan kuu sheegaa meel kasta maaragtay kasoo gelaya xadadka puntland qodob kalean waxaan rabaa inaan ku darsado oo amniga guud ee puntland aan ku darsado iyadana dadweynaha reer puntland waxaan leenahay nimankaa sharwadayaasha ah mar walba waxay dhibaataynayaan maaha ciidanka dowladda mana aha madaxda dowladde waxay dhibaataynayaan maatada dadweynaha reer puntland kuwa qaraxyo lagu qabtay hadda ka hor waxay yidhaahdeen xaggee qarax u wadaan baali qarax waxay yidhahdeen meesha dadku ugu badan yahay ama suuqa haato ama cusbitaal haato ama hoteel haato ama iskuul haato mar walba meesha dhiigga dadka muslimiinta ugu badan yahay ayaanu inaanu dhiig keenno ama aanu leyn aan rabnaa baa laga hayaa kuwii aan hadda qabanay oo lagu guuleystay ciidamada ku guuleysteen weligood sadadayaashu wayna soo weerari jireen wayna soo aadi jireen wayna nagu khasaari jireen haddana waxaan rajaynaynaa firxadka ka hadhay inta ka hadhay wixii la laayamaa inta ka hadhay inaanu dib usoo qaqaban doono ayaan rajaynayna soona afjari doono haddii ilaah idinka dhigo shirkan jiraed ee wasiirka wasaaradda amniga ee dhidhaarta puntland ayaa ku soo aadaya xilli saaka abaar salaadii subax ay cutubyo ka tirsan ciidamada puntland ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen kooxa ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab ee ku dhuumaalista deegaanka af urur oo ka tirsan gobolka bari wasiirka ayaa sheegay in dagaalka ay soo qaadeen saaka ururka al-shabaab ayna ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa puntland ay iyagu halkaas ka soo gaadhay khasaare lixaadle wacdi fataax cabdullaahi kalsan tv garoowe